Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Dadku inta badan ma xasuustaan inta ay caafimaadka qabaan nicmada uu Ilaahay ku manaystay. Goorta uu qofku xanuusto ayuu dareemaa nicmada ka maqan. Haddii aad marka caafimaadkaagu dhammaystiran yahay, Ilaahay u mahadnaq. Ciddii xanuunsanna Ilaahay baan ka baryaynaa inuu dhibaatada ka dulqaado. Haddaba maanta waxaan ka hadlaynaa cudurro ay dhici karto inaadan maqlin, balse jira kuna dhacay dad ku nool dunida. Cudurradan qaybtood ayaa keena calaamado yaab badan sida in qofku dadka caayo isagoo aan ula jeedin inuu sidaas sameeyo, iyo cudurro kale oo sababa inuu qofku iska qoslo. Cudurrada ugu yaabka badan ayaa waxaa ka mid ah kuwa maskaxda ku dhaca, maadaama ay maskaxdu tahay meesha jirka laga xukumo. Cudurkan koowaad ayaa waxaa la dhahaa Anton Babinski syndrome. Waxa uu ku yimaadaa qayb ka mid ah dadka ay jug maskaxda ka gaarto. Waxaan uu keenaa in qofku isagoo indhool ah oo aan waxba arag isu maleeyo inuu wax arko. Dadka ay sidaani ku dhacdo ayaa iyagoo indhahoodu aysan waxba arki karin, waxay u maleeyaan in araggoodu fiican yahay. Dadkaas ayaa waxaa jug ka gaartay maskaxda qaybteeda loogu talagalay aragga oo aan si caadi ah u shaqaynayn. Maadaama indhuhu waxay arkaan ay u gudbiyaan maskaxda si ay u fasirto, dadka uu cudurkaani ku dhaco iyagoo aan indhuhu shaqaynayn ayay maskaxdoodu ka dhigtaa inay si caadi ah wax u arkayaan. Laakiin goortii loo fiirsado waxaa isla markiiba la fahmayaa inaysan wax arkayn. Cudurkan labaad ayaa isaguna ka yimaada maskaxda, waxaana uu dhashaa markii uu qofku ku dhaco waxa afka Ingiriiska lagu dhaho stroke, oo dhaca marka socodka dhiiggu uu ka joogsado amaba ka yaraado maskaxda. Maadaama ay maskaxdu tahay xubinta ugu muhiimsan jirkeenna, qofkii uu stroke ku dhaco waxa ay sababi kartaa xataa haddii uu ka caafimaado inay u geysato dhib weyn oo ay ka mid tahay in jirka qayb ka mid ay qallasho. Haddaba dadka qaybtood oo uu stroke ku dhaco waxaa qabsada arrin yaab leh oo ah in goorta ay hadlayaan ay lahjad kale ku hadlaan. Waxaa xaaladdan Ingiriiska lagu dhahaa foreign accent syndrome. Waxaa la arkayaa qofkii isagoo luqadiisa ku hadlaya oo lahjad sidii qof ajnabi ah oo kale ugu hadlaya. Laga soo bilaabo 1942, 62 qof oo ay saasi ku dhacday ayay dhakhaatiirtu diiwaan geliyeen. Waxa ay saynisyahanadu sheegeen in dadkan badankood meelo ka mid ah maskaxdooda uu dhaawac ka gaaray, taasoo ka dhigan in maskaxda qayb ka mid ah ay xiriir la leedahay barashada sida xuruufta loogu dhawaaqo. Sannadii 2013 ayaa BBC-du waxay documentary ka diyaarisay gabar British ah oo Ingiriiskeeda ugu hadlaysay sidii qof Chinese ah oo kale. Iyadoo tiri muddo badan ayaa madax xanuun dareemay oo madax xanuunkaas ayaa xaaladeeda sababay. Cudurkan saddexaad ayaa isaguna xiriir la leh maskaxda, waxaana uu ku dhacaa neerfaha. Waxaa la dhahaa ama loogu yeeraa Kuru. Waxaana uu ku dhici jiray oo keliya qowmiyad ku nool jasiiradda Papua New Guinea. Dadka halkaas ku nool ayaa cudurkaani ku koobnaa oo keliya. Sababtoo ah waxa ay samayn jireen arrin aad u foolxun oo ah goorta uu dhinto qof qoyskooda ka tirsan, qofkaas dhintay hilibkiisa ayay cuni jireen, iyagoo leh ruuxdiisa ayaan karaamaynaynaa. Haddaba cudurkan ayaa maskaxda iyo neerfaha ku dhaca, qofku goortuu dhintana oo ay qoyskiisu cunaan maskaxdiisii jiranayd ayay iyaguna cudurkii qaadayaan. Cudurkan ayaa waxa uu keenaa in qofku caatoobo, gargariiro, isna kontarooli waayo. Laakiin calaamadda ugu yaabka badan ayaa ah in uu qofkaasi xoogaa goortu joogaba uu qosol aan kontarool lahayn samaynayo. Dadka uu cudurkaani ku dhaco ayay maskaxdoodu daloolo samaysaa, iyagoo marka dambena u dhinta cudurkan. Haddaba goortii ay qowmiyaddani joojisay dad cunidda ayaa cudurkaani joogsaday, iyadoo qofkii ugu dambeeyey oo cudurkaani ku dhacay uu dhintay 2005. Cudurka afraad ayaa isaguna maskaxda iyo neerfaha saameeya. Waxaa la dhahaa Tourette syndrome. Xaaladdan ayaa waxaa calaamadaheeda ka mid ah in qofka jirkiisa qaybo ka mid ah ay jarayso ama dubaaxiso oo gargariirto mararka qaarkood. Dadka xaaladdan qaba badankood si dabiici ah ayay u nool yihiin iyagoo aan dhibaato dareemin. Goorta ay weynaadaanna ay badankood ka go'do. Laakiin waxaa jirta qayb aad u yar oo ka mid ah dadka ay xaaladdaani ku dhacdo oo arrin yaab ah ay ku sababto. Waxa ay keentaa in qofku isagoo aan ula kacayn inuu erayo cay ah si kor ah ugu dhawaaqo. Caydaas maaha ikhtiyaarkiisa oo waa ay ka soo fakatay oo waxa ay la mid tahay sidii ishii dubaaxinaysay oo kale, maaha wax uu qofkaasi kontaroolayo. Laakiin xaaladdan la dhaho Tourette syndrome ayaan qofka u geysan dhibaatooyin kale. Cudurkan shanaad ayaa isagoo xal dhahaa Progeria. Carruurta ku dhasha cudurkan ayaa waxa uu ku keenaa cimri degdeg.
iyagoo badankood dhintaan intaysan 13 sano gaarin. cudurkan ayaa waxa uu keenaa mashaakilo fara badan oo la soo gudboonaata carruurtan oo kaga dhaca lafaha, wadnaha iyo kelyaha, iyagoona u dhinta intaysan gaarin 13 sano. haddaba Ilaahay aan ka baryaynaa in cudurrada khatarta naga badbaadiyo, caafimaad taam ahna na siiyo, Ramadaankana na gaarsiiyo. haddii aad ka heshay faqradan, subscribe samay, like garayna. haddii aad u bogi weydayna dislike samay. wixii talo iyo tusaale ahna soo gudbi. intaan mar dambe kulmayno, nabadgelyo. wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.